habeen wanaagsan kuna soo dhawaada telefishinka BBC Somali qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxa kamid ah dhammaan 12kii wiil iyo tababarahooda ayaa la soo badbaadiyay oo in ka badan 2 toddobaad ku xadhibnaa god uu daad galo wadanka Thailand 40,000 oo caruur ah ayaa guryaha xanaanada ku nool wadanka Ruushka BBC-da qaybta afka Ruushka ayaa baaris ku sameysay eedaha xadgudub oo loo geystay qaar kamid ah agoonta dhaka jabiye waa magaca shaaha magaalada Hargeysa lagu iibiyo iyadoo la wareejinayo milkiilaha ganacsigaasi ayaa inoo sharaxaya qaabkan cusub ee shaaha loo gado dhammaan 12kii wiil ee Thailand iyo tababarahooda ee ku xanibnaa in ka badan 2 toddobaad god ay biyo galeen ayaa la soo badbaadiyay kooxdii u dambeysay ayaa goor dhaweyd quusayaal militariga Thailand ah ay soo bixiyeen kuwii axadii iyo isniintii la soo saaray ayaa soo kabanaya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaana ka waramaya warbixintan 2 toddobaad oo ay go'doon ku jireen hawlgalkii lagu badbaadinayay kooxdii wiilasha ciyaartoyda ahaa ee Thailand iyo macalinkoodii ayaa la soo afjaray 13koodiiba bannaanka ayaa la keenay kani waxa uu ahaa xariggii lagu hagayay si loogu soo saaro bannaanka bal eeg waxay uga dhignayd kooxaha quusa ee badbaadada gudaha godkaasi waxay ahayd meel aan wax loo jeedin lana maqlin caqabadda xigtana aan la ogeyn halka ay ka imanayso kooxdan caalamiga ah ayaa qayb ka ah dadaalka bini'aadanimo ee la isku dayayay waxaana ay ka guulaysteen caqabad kasta oo dabiici ah oo ay kala kulmeen dhaqaatiirta ayaa sheegaya in meel lagu hakinayo oo xaaladooda lagu qiimeynayo balse waxaa jira walaac ah in cudurro ay ku dhacaan miisaan badan ayaa ka dhacay carruurta cuntada ayaana hadda si tartiib loo siinayaa qaarkood waxay weydiisteen shukulaato 8 maalmood ka hor ayaa la helay iyaga oo nool ilaa haddana dhibaatadoodu ma aanay dhammaan waxaa la baray sidii ay u quusi lahaayeen si ay bannaanka ugu soo baxaan oo la soo marsiiyey godkaasi ciriiriga ah oo 15 inji ah waxaa lagu qasbayaa inay sameeyaan wax aanay carruur weligood samayn ma aha wax caadi ah in ilmo ku soo dhex quusaan godkaasi oo ay ku dhex jiraan godkaas yar muddo 2 toddobaad ah oo hooyooyinkood aanay arkin waa carruur karti badan carruurtu weli ma aanay la kulmin qoysaskooda laakiin ugu dambayn xaaladoodii cakirnayd waa ay soo gabagabowday waana la soo badbaadiyey 40,000 oo caruurta Ruushka ayaa ku nool guryaha daryeelka wadankaasi dawladana waxay isku dayaysaa in ay casriyeyso habka hadda jira balse guryo badan ayaa u eg kuwii agoonta ee midowgii Sovieti halkaasi oo ay badi xadgudubyo ka dhici jireen Paris ay BBC-da qaybta afka Ruushka samaysay ayaa lagu ogaaday in guryaha qaar uu xadgudub ka jiro wariyaha BBC-da Ruushka Yulia James ayaa warbixintan soo dirtay kana soo dirtay magaalada Jelebinsk Aisha Afrax ayaana aqrinaysa horaantii sanadkan guri carruurta agoomaha ah lagu xanaaneeyo ee ku yaala magaalada Jelebinsk ee Ruushka ayay fadeexad ku dhacday 7 carruur ee xaruntan agoonta ku jirtay ayaa u sheegay waalidiinta korsanaya hadda inay 4 macallimiintooda ka mid ah iyo nin soo booqan jiray oo lagu magacaabo Sergey ay kufsadeen markii hore ninkan wuxuu guriga carruurta imaan jiray isagoo ogolaanshiyo haysta kadib wuxuu bilaabay inuu si joogto ah guriga u yimaado oo uu carruurtan u geysto tacadiyo jinsi nin ay baarayaashu ku magacaabeen Sergey K ayaa bishii Febraayo loo xiray dambiye la xiriiro inuu carruur ku xadgudbay laakiinse macallimiintii ay carruurtu ku eedeynayeen kufsiga ayaanan wali la baaraynin BBC-da ayaa heshay dukumiinti muujinaya inaanan macallimiinta laga joojin shaqada oo kaliya loo diray kooras tababar ah maadaama si rasmi ah aysan eedeysanayaal u ahayn ma jira wax ka celinaya in ay la shaqeeyaan carruurta
dhinaca kale qoysaska carruurta korsanaya ayay mas-uuliyiintu cadaadis ku hayaan 2 ka mid ah qoysaskan ayaa u guuray gobol kale iyagoo ka baqaya in carruurtooda laga qaato ilaa iyo xilligaasna waa la xiray xarunta agoonta. waxaan dareemayaa inaysan wasaaraddu la jirin qoysaska iyo carruurta oo ay la safan yihiin kuwa lagu soo eedeeyey inay kufsiga geysteen. waa mid aad iiga yaabisay. saraakiisha baaritaanada arrimaha carruurta ee ruushka ayaa halkii sanaba mar ku kulma Moscow. kulanka kadib madaxa saraakiisha arrimaha carruurta ee ruushka oo dhan ayaa iiga jawaabtay su'aalahayga ku saabsanaa Jalabaniski. sida uu dukumiintigan sheegayo macallimiintu shaqada ayay ku noqdeen tababar ayaana la siiyey laakiin qoysaska baaritaano badan ayaa la mariyey. siday carruurta dan ugu tahay tani? waxaan la kulannay reerahay iyo waalidiintaas. waxaan kaloon booqannay guriga agoonta oo aan soo ogaanay inay ka dhaceen xadgudubyo badan balse baaritaanka weli uu sii soconaya in la degdegana ma wanaagsana. carruurta waxay sheegeen in Sergey uu u kaxeeyey kalluun dabasho, wuxuu siiyey khamri iyo sigaar kadibna wuxuu ku kufsaday cawska dhexdiisa. reeraha carruurtan korsanaya ayaa ku wareersan isbeddel la'aanta arrinta iyo in hal qof oo keliya loo xiray. hooyo ka mid ah qoysaskaasi oo ogolaatay inaan waraysto ayaa joojisay in ay telefoonkayga qabato maalinka hor waraysiga. baaritaanku waxa uu soo soconayay ilaa iyo Febraayo. bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. qaar ka mid ah waa qaramada midoobay ayaa ku eedeysay ciidamada dawladda Suudaanta Koonfureed iyo isbahaysigooda waxay ku sheegtay weerar toos ah oo arxan darro ah oo lagu qaaday rayidka. warbixinta qaramada midoobay ayaa sheegaysa in ugu yaraan 232 rayid ah la dilay, 120 haween ah iyo gabdhana lagu kufsaday intii u dhaxaysay Abriil iyo May tuulooyinka ku yaala meelaha mucaaradku ay gacanta ku hayaan ee gobolka Midowga. ugu yaraan 155 ruux ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen galbeedka waddanka Japan kadib daad xooggan iyo dhoobo soo duntay. in ka badan 70,000 shaqaalaha badbaadada ayaa howlgal gargaar ah ka shaqaynayay. ku dhowaad 2 milyan oo ruux ayaa gobolka laga soo daadgureeyey. ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa u sheegtay xildhibaanada xisbiga talada haya in ay waayayaan awoodooda haddii aysan midoobin. tani waxay ka dambeysay iscasilaadda 2 wasiir oo sare uu ku jiro xogayaha arrimaha dibadda Boris Johnson, kuwaasi oo isu casilay xiriirka mustaqbalka UK uu la yeelanayo midowga Yurub. UK ayaa sanadka dambe baxaysa balse labada dhinac iskumaysan raacin sida beec mushtarkooda mustaqbalka uu u shaqaynayo. cilmi baarayaal Australian ah ayaa kaneecada magaalada Queensland yareeyay 80% iyagoo adeegsanaya farsamo cusub oo ay dhalanayaan lab aan waxba dhalayn. kooxda ayaa rajaynaysa in guushooda ay caawinayso in la maareeyo cudurrada kaneecada. magaalada Dar es Salaam ee waddanka Tanzania waxay ka mid tahay magaalooyinka dunida ugu qurxoon, waana magaalada 8aad ee adduunka ugu wasaqda badan sida laga soo xigtay wargeyska Forbes. cilmi baarista qaarkeedna waxay sheegaysaa in 30% si rasmi ah wax looga qabto wasaqda magaalada. haddaba inta kale xaggee ka baxayaan? Sohayba Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa. waa shaqo wasaq iyo daal badan. raggan iyo kuwo kale oo jooga magaaladan ayaa lafdhabar u ah nidaamka maaraynta qashinka ee Dar es Salaam. balse waxa ay sheegayaan in madaxda magaaladan aysan aqoonsanayn mahdininna shaqada ay qabtaan. saraakiisha maxalliga ma ay ogola waxa aanu samaynayno, oo markii ayna qabtaan waxa ay naga qaadaan ganaax. waxay nagu eedeeyaan inaan qashinka si teelteela ugu qubno hareeraha waddooyinka, taasna sax ma ahan. waxtar la'aanta iyo isku hallayn la'aanta ku aadan gawaaridan rasmiga ah ee qaada qashinka ayaa inta badan dadka degan magaaladan aysan u lahayn kala xulasho, balse in ay ku tiirsanaadaan dadka qashinka qaada mooye. waxay ku jirtaa kaalinta 3aad ee wax soo saarka qashinka ee qaaradda Afrika. waxayna Dar es Salaam soo saartaa maalin walba 4,000 oo tan oo qashin ah. laakiin magaalada waxa ay leedahay hal meel oo rasmi ah oo lagu daadsho qashinka iyo hannaan burburay oo un awoodo inuu ururiyo 30% sida ku cad xogta rasmiga ah.
dowladda ayaa sheegaysa inay ogaatay culayska dhibaatadan ayna ka shaqaynayso wax ka qabashadiisa. waxaan heshiis la galnay Netherlands kaasoo aan ku helayno 75 milyan oo shilinka Tansaaniya ah oo dib u dhiskan loo isticmaalo. ka hor inta uusan qorshahan hamiga badan dhicin ayaa baarayaasha waxa ay sheegayaan in haddii si rasmi ah loo qaabeeyo inuu saameyn weyn ku lahaan karo. magaaladan iyo dalka guud ahaan waxaa nagu haysta dhibaato shaqo la'aan oo weyn. qaybtan ma nadiifinayso magaalada oo keliya balse waxay sidoo kale siinaysaa shaqo dhalinyaro badan oo magaalada ku nool. Mwamba waa aabba 3 caruur ah haysta. shaqadanna waxa uu ka helaa mushaar bil walba ah oo wanaagsan kana sareeya mushaarka ugu yar ee la qaato. haddii ganacsigiisa la aqoonsado waxa uu leeyahay ma aha oo keliya in uu helayo dakhli lagu kalsoon yahay balse sidoo kale in dawladdu ay ka heli karto canshuur ka soo gasha dakhligaasi magaaladana ay noqon karto mid nadiif ah. wararkeena ciyaaraha St. Petersburg waa halka ay ka dhacayso ciyaarta caawa ee Belgium iyo Faransiiska ee koobka adduunka. ciyaartoyda iyo taageerayaashuba way wada joogaan. Belgium waxay rajaynaysaa inay soo bandhigaan ciyaar la mid ah tii ay la dheeleen Brazil ta 5 jeer guuleysatay halka Faransiiskana ay rajaynayaan inay soo bandhigaan mid la mid ah ciyaartii 2 iyo eberka ay kaga badiyeen Uruguay sidaasina ay ku soo gaaraan finalka caawa. weeraryahanka Real Madrid Cristiano Ronaldo ayaa Juventus ay ku biiraya sidaasina waxa xaqiijisay naadigiisa 4 horyaal ayuu ku guuleystay Ronaldo intii uu Real la joogay balse xiriir aan fiicnayn ayaa kala dhaxeeyay madaxweynaha kooxda. Xuseen Ibrahim Guuleed waa milkiilaha ganacsi Hargeysa caan ka noqday oo shaaha magaalada lala dhex wareego marka la iibinayo. intii aanu shaqada shaaha karinta bilaabina waxa Xuseen ka shaqaynayay shirkad caymis oo Mareykanka ku taala balse mar uu dalxiis Hargeysa u yimid ayuu helay fakarka ganacsigiisa. BBC-da ayuuna ugu waramay sida uu ku bilaabay. dhaqanka ugu duwan marka tii koowaad kuwa kamid ah fikrad waxa uu dhaliyay waxay ahayd suuqani waan geli jiray sambuusi waan cuni jiray shaahi waan cabi jiray waxaan arkay meherad walba markaad ka tagtaan aad ugu tagtaan shaahiyaashu kala duwan yihiin midna uu biyeysan yahay midna caanaha ku yar midna shaaha ku badan midna sokorta ku fara badan marka waxaan siray waa ceeb inaad Soomaaliyeed aan sheegano oo koob shaahi hagaagsan suuqa Hargeysa qof aad u tilmaami kartid meherad inuu tago uu ka jiray marka waxaan siray aniguna dee shaah waxba kama garanay marka koowaad koo bilaabay marka research baan galay shaah sida loo sameeyo barbartay wadamaha kale oo dhan ay sida shaah u sameeyaan sababta mid kaliya iyaga wada ka jibiya oo anigu aan leenahay marka sameeyo aan dadkii oo ku dhadhamiyay xataa macalmaga hadda ka jibiya xagga bukeemi oday xaggaas meel iska fadhiyo qayleeyay inaan koob shaah inaan u shubo yiri alla kan waa dhaka jibiyay buu yiri Soomaaliga ma garanay waxaan ku yiri dhaka jibiyana muxuu ahaa uu yiri dhaka jibiyay waa Soomaali waa macnaheed waa koobka shaahada qacda iska ka siiyo subaxdii oo wadnaha ku dilaacay ano magaca Ingiriis dayday baan ilaa helo maxaan oonay dhaka jibiyay waan bixinayna Mareykanka marka joogay maxaan ka shaqeynayay company walaashay iska leeyahay oo caymiska oo Minnesota ku yimid caymis xagan baan u yimid dalxiis inaan reerkayga soo eego maxaan arkay kuwan ciyaarka suuqa joogo birta gacanta shaaha ku sitay sababta fikradda xagga xab bay igu dhalan af Soomaaliga baa wali igu adka hadda ka wada jeeda wali wadiga xasriniyo halkan waxa doonaysa suuqa inaad u sameeysid adigu wadaad xambaarid aad suuqa aad gashid Soomaalidu ogtahay aduun bay kugu mashquulayaan iga waran Mareykanka xageed ka tani sida niyo shaaban sida iga iibsada sababa aduun bay kugu mashquulayaan shaah iska daay adigu noo waran marka waxa sirba inaan reer Hargeysa ah madu dhiibta laakiin waxa sirba niyo mawduucan dhan adaa keenee qof kale madu dhiibi kartaa adaa u baahan inaad ogaatid problemku ka soo bixi karo dadka soo waxay yiraahdaan waxa dhan adiga inaad feedback adaa u baahan inaad haysatid marka koowaad kaliya baan ahaa meel walba ma gaari karin dalabku uu jiray laakiin haddana alxamdulilah 6 bilood 7 bilood dhexdood ilaa 17 qof waan la wada gelin waan shaqeynaa gaari baan haynaa ilaa daama kale oo dhan waan gaarnaa iyo qorsheynan muxuu yahay insha Allah hadda sanadkan soo socda dhamaadkiisa inaan ilaa 2 ilaa 3 gobol kale inaan geeno dhaka jabiyo aan la yaqaan insha Allah. ugu dambeyntiina hawada magaalada London oo muuqaalo gaar ah lahayd galabta waxay ahayd xuska 100 guurada ciidamada cirka boqortooyada Britain. diyaarado gaaraya 100 oo isugu jira kuwii hore iyo kuwii u dambeeyay ayaa duulayay qasriga boqortooyada Buckingham Palace. wuxuu ahaa bandhigii ugu weynaa taariikhda Britain ee ku dhawaad 30 sano dhaca. wararkan iyo kuwii ugu dambeeyay waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeena bbc.com/somali
intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa waad ku mahadsantihiin daawashadiinna intaan kulmi doonno anigii asxaabtaba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo